kulan waxaan wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal meel ka soo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walba jimcaad kala socotaan telefishinka qaranka radio muqdisho una aad ka dhageysataan barnaamijka. Waxaan aalaba kusoo qaadanaa hadba mawduucyada ugu waaweyn ee ka jira xilligaas Soomaaliya oo aan falanqayn iyo macluumaadyo dheeri aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno. Haddaba laydmo toddobaadkan waxaan si gaara barnaamijka ugu soo qaadan doonaa howlgallada ay ciidamada boliiska Soomaaliyeed ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagula dagaalamayay kooxaha ama ciyaalwaarada iyo kooxaha kale ee burcadda maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee qalqalka gelin kara amniga caasimada Muqdisho. Howlgalladaas taliska guud ee boliiska Soomaaliyeed ayaa hormuud u ahaa oo shaqadaas waday taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa istuudiyaha marti noogu ah oo aan wax badan ka weydiin doonaa haddii aan laydmo howlgalladaas iyo natiijooyinka ilaa hadda laga gaaray iyo guud ahaan qorshaha ciidanka boliiska ee ku aadan xasilinta caasimada iyo guud ahaan dalka. Waxaanse marka hore rabaa inaan daawadayaashii dhageystayaasha si kooban ula wadaago warbixin ku saabsan howlgalka ay ciidanka boliisku samakaab ugu magac dareen oo maalmihii lasoo dhaafay si xawliya uga socday xaafadaha iyo degmooyinka caasimada Muqdisho. Warbixintan ayaan marka hore idinla wadaagayaa. howlgalka samakaab oo ah tallaabo ay ciidanka booliska Soomaaliyeed uga jawaabayeen cabashooyin ka yimid shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa ka bilowday magaalada horaantii bishii hore ee Juun kadib kiisas la xiriira dilal dhac kufsi ka dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada degmooyinka Hilwa, Yaqshiid, Wadajir, Kaaraan iyo Madiina oo ka mid ahaa degmooyinkii ugu cabashada badnaa ee ay tuugadu ka dilacday ayay ka bilowdeen howlgallada xoogooda, waxaana durba lagu soo qabtay shaqsiyaad badan oo lala xiriirinayay falal badan oo ka dhacay magaalada. Waxaa hadda halkan fadhiya ilaa iyo 34 qofood, kuwo kalena waa xiran yihiin. Waxaan jecelnahay intan waa intan u baahneen oo in bulshada loo soo bandhigo waxyaabaha halista geysanay. howlgallada oo habeen iyo maalin ka socday magaalada ayaa sidoo kale lagu soo qabtay xashiish iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, kuwaas oo la rumaysan yahay in burcadnimada iyo dhaqan xumida magaalada ay qayb weyn ka tahay. 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan cadadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajada, kuwii guryaha u boodayay qataarada jibinayay. taliska qaybta guud iyo saldhigyada hoos yimaada ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir oo fulinaya amarka taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa galay howlgalkoodii wejiga labaad ee samakaab si loo sii dabagalo raadadkii laga helay wejigii koowaad. howlgalkii samakaab wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga xamarjajab, inaan u cadeyno kiisaska ku cusub ee 48 saac lasoo dhaafay uu kusoo kordhay howlgalka samakaab. gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysane ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay, eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii hore xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka cadeeyeen. tahay codkaas afhayeenka ciidanka boliiska Soomaaliyeed u dambeeyay warbixintii aan si gaar ah idin kugu soo gudbinaynay. howlgallada ciidamada boliisku ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, sidaan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay ba daawadayaal iyo dhageystayaal, barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. taliye, marka hore soo dhowow anagoo kaaga mahadcelineyn waqtigaaga iyo fursadaada. soo dhowow. waa dhowahay, subax wanaagsan. aadan u faraxsanahay saaka inaan kala soo qayb galo kulanka toddobaadka barnaamijka wariye warcadeeye iyo farsamayaqaanada barnaamijkan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed halkan naga daawanaysa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, idiinna salaamaya. aad baad umahadsan tahay. taliye, marka hore bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa howlgalka la dagaalanka burcadda iyo ciyaalweerada oo samakaab aad ugu magac darteen, ilaa hadda maxaa natiijo laga gaaray? howlgalkan samakaab
waxaanu soo bandhignay oo soo qorsheynay oo ka soo fikirnay markaanu daraasad ku sameynay bal horta marka hore ciyaal weero maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen, sidaa u howlgalaan. Kadibna markaanu warkii hadlay oo qorshahoodii iyo siday u abaabulan yihiin aanu hadlay ayaanu barnaamijkan soo hadisnay laba bilood mad laga jooga hadda. Sidaadaba ciyaal weero waxay ku bilaabatay ciyaalada xaafaduhu magaagii hore kubaday cayaari jireen, marka xaafadeenna xaafadiina kubad badan, golal ka badan, iyo waxaas awel ku mashquuli jireen. Axdigan hadda la joogo ee dagaalka sokeeye ilmaha hadda ku dhashay waxay iyagu ku bilaabeen aan dhagax isku tuuro, xaafad ka xaafad baanu u diriraynaa, dhagax baanu isku tuureynaa. Halkaasi ka bilaabatay xaafadda waxaan malaynayaa dhagax tuur markii hore waa beri ka tirsan ay ka bilaabatay, kadibna ay ku aaday ku safiday magaalada inteeda kaleeto. Ciyaalkii markii ay lasoo qabto kala eryo dhowr bilood aanu kala eryaynay, dad baa ka faa'iidaystay oo waqtiyada dambe siiba soo jeeda oo ay ugu badnayd dadkan maandooriyaasha isticmaala. Dalkeenna waxaa aada iyo aada hadda xadaaf ugu haya waxa weeye mukhaadaraadkan dadka isticmaala oo dhowr nooca, oo qaar ay tahay daawooyinkii loo keenay dalka in laysku daaweeyo oo dhakhaatiirtu ay qori jireen, oo sidaa doonto adigu farmashiyaha aada uga soo gadanayso. Qaar waa waxyadii oo laysku dardaro biyo ama coca-cola ama oranji baad ku daraysaa, qaar waa xashad laga soo beerayo muxuu ahaa magaalooyinka magaalada show banaankeeda u dhowdhow laga soo beerayo, xashasho la soo beerayo, qaar waa kuwa lasoo gelinayo. Marka maandooriyihii ayaa wuxuu ku batay magaalada, markuu magaandooriyihii ku batay ciyaalkan oo mataqaanaa markaa iyagu bilbilow ah ayay ninku hadduu balwad leeyahay balwad waayo siduu allaale siduu ku heli karo ayuu ka shaqeynayaa. Waxay kusoo darsameen ciyaalkii, ciyaal weerihii iyagu dhexdooda dhagax isku tuurayay ayay kusoo darsameen, baangaday soo qaateen, tooriyaalay soo qaateen si ay uga faa'iidaan iyagoo caruurtii isku dhex qarinaya. Ay markaas dadkii shacabka ahay wadada maraayay ila caruurtan kale waxma haystaan ay u baartaan, oo markaa ay isu bedesho ciyaal weeradii gaangiistare ay isu bedesho. Sidaasay ku bilaabatay. Waya, marka la fiiriyo taliya hubka ay isticmaalayaan oo baangado iyo tooreeyo weliba qaarkood casri ah oo maaragtay dalka dibaddiisa in laga keeno la sheegay, arrintaas baaritaanna ma ku samayseen? Xaggee ka yimaadeen hubkaas? Ilan hub oo lagu yaqiinay gudaha dalka ma xaggee ka yimaadeen? Hubka la isticmaalaya waa laba nooc waay. Hub waxa weeye baangadahani caadiga ahaa iyo tooridani iyo wixii anaku aanu isticmaali jirnay oo loogu talagalay in dee lagu intifaacsado oo dadweynuhu awalba isticmaali jiray, oo dee baangada dhirtaanu ku goosan jirnay, toorida waa qaadan jirnay, wixii aanu isticmaali jirnay. Wixii markay magaalada arkeen inay arsada qolooyin ganacsata ahbaaba ka faa'iiday dibadda ay baxaan, waxay soo iibsadeen mindiyihii oo casri ah oo loogu talagalay arrimaha militarig. Marka dibadday ka keeneen waa wax dibadda naga soo galay. Marka aanu ogaanina waxay hadda ku gadaan sida suuq madow, maxaa yeelay dekedo badan baanu leenahay dhulkeenu, dekedahooda badidooda waa furan yihiin, ma aha dekedan xamar iyo dekedaha waaweyn kaliya, maa meel walba waxay kasoo duraan. Marka hadda ciidanka boliisku wax badan buu gacanta ku qabtay, originali meeshay laga soo gadayay, ciidii soo gadaysay. Marka markay ogaadeen in laysku qabsanayo, hadda suuq madow ahaana magaalada loogu gadaa. Waya, dad badan waxay rumaysan yihiin ciyaal weeradan iyo kooxahan burcadda ee magaalada dhowrka bilood lasoo dhaafay si xowliya dadka ama dhibaato dhaca u geysanaya ama kufsi iyo dhibaatooyin kala geysanaya, inay jiraan waxyaabo kaloo maaragtay ama dad kaloo gadaal ka riixay oo maaragtay amni darada caasimada maaragtay fursad u arka. Marka idinku si qoto dheer ma ugu kurgasheen waxan iyo halka ay ka yimaadeen iyo culayska ay wataan?
هاي المركي هرب إنتان مثلاً كوشة البرنامج كان عنا سود تشبع سمكابة عنا سود تش مركي هرب وين الدراسة كوسامي صار وح بلان صوت مركي هالشو أيات بلان سامي صار وح حوجود وحكي ما دا دتك استعماله دراج هاي دراج دلك هو كبتي أنا أتكور قبتيه خلاص ملاين يا إيدك بوليسكو وحليه قرشم حولات بوليه مدلل قتشو هذا اللي حبلاط أيان وأرجني إنه خطرتني صاص عطه أو ماندوريه يا حشيشة دي يا خمرجي يو داوي كان ليسكو دردرة بقالة دا أي كوسابة طيب إيدك بوليس كأنه كور تجينا وحنو أبورني هجان ليرا هجان كدين يا نغنك وحوا سلاص عذان وحيان نغن حمدا يدين لأنت وحكينيسا حشال لأنت حشال لأنت أنا وحكينيسا دراغويك وقان كاسانو سمعيني وحكاها ولقالي ماليه ووناء اللغوتهم أيه كم إذا هيد آقل ليدو كاران يمحوها ديك بدا هضان يمحوها إكاها ولقالي مركوا رينتانا انتلابا قادين دادك وعيه لقلين بار مسيني وبد الصوماليات أناكو أسي مرينة إن ديك مويكا maxay ra bulshada soomaalidu wasku dulisan tahay marka degmooyinka naga sii mareyna qaybaha sii mareyna waxyaha sii mareyna hoos u daadajineyna inaannu ka wacyi gelino dadka inaannu xirno meelaha aan ku toosanay in waxas lagu gado marka hoggaankaas aanu markii hore ugu sameeyney iyadaana waxa kan markii hore sabab u ahayd way hadda dhalinyaro badan ayaa la soo qabtay oo ka tirsan maxaa yiraahda كوحلاس طبعا عيال ويرادا و هولغلادة عيد مدو سمييان لغو سو قبتاي رالي هذا داو ديال يلغي سيال عود كاد مغليسين هولغلادة لالي ربادان لغو سو قبتاي و حد هولغلادة يغو دنبي لغو سميي قاركود دليلي جيستين قاركود فلال يغو غانت كل جيرا لسو قبتاي محال غيي لأي حد إلا إمسال سو قبتاين سي dad ka marka la soo qabto waxaan leenahay operation markii aad fulinays xarun laga haguuleeyay oo saraakiil sare ay fadhido oo wax kasto oo la soo qabko go'aankeeda gaaraysa iyagoo kala dhigdhigaya dadka marka la soo qabto dad waxa ku jira dad badan oo wadada laga soo qabtay oo laga yaabo iyagoo hooyadoodii muufo u soo dirsatay ama wax yar u doonaya in la soo qabtay waa la kala saaraya bartaas lagu hoggaaminaya wixii barta la keenaya waxa la ala wixii ay ku cadaato inay ku lug lahaayeen marka annako la kaashanayna xeeralinta qaranka ayaa waxa loo gudbiyaa maxkamadaha hay'ad nidaam dawladeed inaannu marno ayay booliisku u sameysan yahay annako la kaashanayna wax kasta oo amniga khatar ku ah iyadoo aanu si marayno xeeralinta ayaa loo gudbiyaa maxkamadaha way mar dhaweyd hadal aad sheegtay waxa ahayd in ciyaal weerarada dadka ka cabanay ay yihiin isla waalidiintooda maaragtay maxaad ula jeeday horta marka hore waxaanu ku leenahay bulshahaana u loonahay caasimadaana ku loonahayna waa qaybsan tahay 17 degmo ay u qaybsan tahay degmo walbana waa sii qaybsan tahay dadka cabanaya ee la dhacayo waa dadkii bulshada meesha ku dhala waa gabdhahani waa wiilashani waa adeeradan waa kuwii masaajidka odayadeenni aadaya waa dadka la dhacaya yaa dhacaya waxaa dhacaya wiilashani wiilashaniga raalaado waxaa dhacaya wiilashani aanu guryaha ku haysanay oo muxuu ahaa aanu anagu kursanaynay oo aanu naqaano xaafad xaafad u naqaano qof qof aanu naqaano waxaa intaa dheer anagoo hadda waxaan dhahnaa ciyaal weero wiil ciyaal weera ah iyo oday ciyaal weera ah baan nahaya maxaa yeelay wiilka marka la soo qabto marka hore aad tiraa ilmaha la celiyana lama celinayo mar laala marka la soo xarana oo dadkii oo daba socda odaya leh oo mas-uuliyiin leh oo baa imaanaya waxay leeyihin wiilkani reer buu shaqayn jiray jaamacad buu ka soo baxay muxuu ahaa reera ku noolaa xag kuma jirin magarad marka horena soo sheegmayaan oo haddaan dhahno ciyaalkiina guryaha ku haysta qofka waayeelka ee mas-uulka ee caruurta dhalay ee cunugiis 5 saac habeennimo uu maqan yahay oo meeluu ku maqan yahay aan aqoon
هذو مركل الصاق بتنا أرور تقف كوه الرجاء وإيمانية أو مركا إن بدل بانو كلا هذا اللي برشدة هذا نقرشة واحد نو قشرة إنانو قفك عبانية إيه قفك واحد داعية إيه قفك لهلي إيسو داعي إسكو قريك الصبح مركا إنا ضدك وشاقنو إنا إلمها مركو هلا إلمها داعي عشدان هداين عشان هدي لقبته وبوليس كجانتي سيسوق جلاد إلى يكذب التك بركين تاسام هو الشعب كعروس الله وياه دنك كله هالقول كأنتو سعودي وحال صور ركتين أمر أه إن بجات وأيس سقين كريم وحي كذب بيا لحدا وقت كذنبه قارب ظنوا كم إذا بجاجلي وحجر حليه ذنب الشقيستا أو ماركتي مالنتي فرصتها كوكلا فائديستا محا قد ماركتي وجيدد عاد وجود جسان محايه بسادي أن حوق يده هداد ركتين مقالة الحمر كردقان يا سوتشي ذا لحس عدبادات لبيض تبكها بين نمو كدب عنو اسكول هادية أما قف مسؤول شقاء هادية أما هو يعني يصوى قرانيسة أما حوق بلشادة مقالة كنو لح صاحبين نما وحكا دمين ما بصعدان لح صاحبين نما وحكا صعده قف صخران سن ميد دوني يا متقان حشيشان يميلو كاقضه قبر وقت حن صعده كلاب ميال حن كصعب بحي بحيا ونو عاسة هيا هبين كي صعده لح ساع وحنو غدقني إنا أنو قرصوعنو آدي آدنو والوغو قوليستي محايا لي dunuubti waxay istaban boqolkiiba lixdan markii aan baashaajada joojinay waxa soo haray waxa jira dad xanuunsanaya ama muxuu aha umulaya ama qof habeenkii lagu soo booday oo markaa us rabay inuu u socdo muxuu aha dhaqtarka gaaro tiray yar waay tiradad markaa socota dhowr wajiba waanu sameeyne midna hadda waa ku tala jirnaa waxaanu sameeyne markii hore waxaanu leenahay 911 عقل ما لو شقينا يعني بشارت كان وقت كان محاوس أتوقف كان وط أمليسة أما حنوسن سراكيش هذه قلب ليهن ساس والوسيد دايا حد واحد ورمنا هنا صبينه ودول بق إلى تبنيه معها بشارت واستانبه كوا وماش اللي جسوا قيليابا عن ذكرنا kala goos walba intaas oo bajaaj baa jooga tirabadan aan ahayn la yiraahdo ta gurigaan xaafada tan qofkan ka soo qaada isbitaalka geeyay marka qorshahaas iyaduna waa soo wadnaa insha Allah ta'ala laakiin amni badan baan ku helay intii muxuu ahaa bajaajada aanu 12ka habeenba aanu gaarsiinay maxay yahay dadka soconaya waqtiga kadib aanu ogaanay wax walba waxaanu ku gaarnaa intaan go'aan ka la gaarin daraasad baa la sameeyaa idinka booliisku wuxuu leeyahay istaraatiijiyad balaan u leeyahay way howlgallada ku dhawaad laba bilood oo wadaan haddana ilaa hadda ma istaagin dhibaatooyinkii ama boobkii ama maaragtay falalkii kale qaybo badan oo ka mid ah magaalada meelaha qaar wali way ka dhacaan maxaa diiday in ciidamo si gaar ah maaragtay goobaha lagu tuhmay ama xaafadaha ay u badan yihiin maaragtay la dhigo oo maxaa diiday oo booliisku si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhacay horta muxuu ahaa waxaan u maleynayaa habeenkii 6 saac uu ka horbaxay xataa aan u maleynayaa aad iyo aad bay soo dhibaan oo hadda intii la soo rogay programka intii la soo rogay dhici iyo haddaad hadartaa statistically balii keenay 3 wiig ugu dambeysay dhici iyo boobkii iyo tuugadii aad iyo aad bay soo dhintay qodob waa qodobka labaad ciidanka booliisku degmo walba booliis bay leedahay roonda ka sameeyo oo dhex mara oo dhex taagan waxa intaa dheer ciidamo gaar ah oo u tababaran oo loogu talagalay
انت وحي كديريا هدي اي فلل كديريا يمادان او الى سغال يونت او اوبريشن اما هول غلده لوغو تلا غلاي او استان بي اها جيرنا لكن وحن اسلانهي ادي اد بي سليمان ددوينان وا ويدين كرتان او هدا markii si loo soo dejiyay hadda hawlgalkan waana socon doonaa hawlgalku mid waa ku raacsanahay degmooyinka awalba isku mid maahay waxa jira degmooyin falalkani ay ku badan yihiin annaguna awoodeenay waxaanu xoog u saarnay degmooyinka ay ku badan yihiin marka saas ay mataqaan ugu soo biyo ila hadda falalkii dhacay maxaa oo maaragtay tira ah oo lagu soo qabtay oo ila hadda ama maxkamad suga ama gacanta booliska ku jira intaanu hadda anigu aan ogahay tirada burcada hubaysan ee la qabtay tuuta wata booliis aan ahayn military aan ahayn tuuta wata qoryo wata la qabtay 300 qof oo waaye iyal weeraha ilaa 120 waa u maleynaya hadda inay xiran tahay waxaan soo qabanay 16 gacan ku dhiigle ayaan ku soo qabanay oo qaarkood aanu ku helay hawlgalkan annagoo raadinayna oo maadaama ay ilhaayeen record lahaayeen dadkii la soo qabtay laga dhaxalay marka dad badan baa la xiran dad badan barna xabsiga loo gudbiyay way mujtamaca talaabadan si marka loo fiiriyo qaarkood waxaa laga yaabaa in waalidiinta caruurtoodu si u saameyso qaarkoodna dhibaato ay ku qabeen in laga xaliyo maxay tahay fursada uu booliisku maaragtay waalidiinta la wadaagayo Muqdisho si iyaga laftooda ay uga taxadaraan caruurtooda amniga gacan ugu siiyaan booliiska sidaadaba booliisku hawlaha uu hayaa ma aha oo keliya muxuu ahaa iyaal weerahan keliya ma aha ciidanku dalka oo dhan dowlad goboleedyada iyo caasimada booliisku wuxuu qabtaa shaqooyin badan oo amniga waxaana isleeyahay 2 sano u dambeysa guulo badan oo la taaban karo ayay kasoo hooyeen haddaan kuusoo qaado waxaanu ku jirnay 2 sano u dambeysay doorasho doorashadaas oo ah araa istiidan ay u badnayd iyo muxuu ahaa sideedana waxa la yiraahdo election year sidaysa waa dhibban yahay dowladda hore u maray ama dowladda dariskeena afrikaanka election year waa dhibban yahay marka iyadoo lagu jiray muxuu ahaa election year iyadoo muxuu ahaa argagixisooyin kale ay magaalada ku jireen ba haddana ciidanku shaqada uu qabanayay waxaa yaraaday ashabaab inay soo gasho inay meel xoog ku gasho waa yaraatay in dad mas-uuliyiin la iska dilaa waa yaraatay dhibaatooyin badan oo waaweyn oo ka dhici jiray magaalada Muqdisho waxaan isleeyahay 2 sano u dambeysay aad baan yaraanay isagabana imaan waxaana waxay ku yimaadeen qorshe booliisku leeyahay oo ballaaran oo isagoo bugaag hadda qoran aanu soo daabici doono idin tusi doono oo ah 4 sano ee soo socda qorshaha booliiska ama istaraatiijiyada booliiska oo 2 u qaybsan qayb waa hawlgallada iyo tayeynta muxuu ahaa ciidanka iyo tababaradiisa iyo istaraatiijiyada guud oo ah kaabayaasha ama waxaan loo yaqaan capacity building layiraaho ama dhismaha marka dhismahaas oo dhan haddaad aragto qaraxyadii haddaad aragto dadkii la leynayay haddaad aragto hoteladii la gelayay haddaad aragto inay soo yaraadeen ciidanka booliisku weerar kale kuma koobnayn ciidanka booliisku wuxuu ka howlgalaa badda baddeenna weyn hadda xooggeeda waxa ku qarama ama maraakiibta maraysa ciidanka u gurbada waa ciidanka booliiska waa marka howlahaas badan buu gacanta ku hayaa booliisku way daawad yaaliga dhegeystayaal hadday aad hadda nagu soo birteen waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka barnaamijka kulanka toddobaadka waxaa marti noogu ah sarreeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo aan guud ahaan amniga dalka gaar ahaan amniga caasimada iyo howlgalladii muddooyinka lasoo dhaafay ee Muqdisho ka socday aan si gaara wax uga weydiinayn iyo guud ahaan howlaha ciidamada
tan iyo hadan kugu soo laabto ciidamada tan iyo markii aa la wareegtay hoggaanka taliska booliska maxaa isleedahay xijaar ahaan waa ku suurto galeen inaad maaragtay ciidanka booliska soomaaliyeed kusoo kordhiso? ciidanka booliska soomaaliyeed ilaa 1946 la aasaasay, ilaa hadda taliya kastoo yimaadaa qayb buu ku daraayay, qayb buu ku daraayay ilaa uu soo gaaray maanta meesha uu joogay, uu maanta soo gaaray. Anigus waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda ugu waaweyn oo horumarka aan isleenahay waa la taaban karo, beryahan la qabto waxaa ka mid ah ciidanka booliisku wuxuu ka mid noqday ciidanka Interpol buu ka mid noqday 30 sannadood uusan ka mid ahayn. Interpolna ninkii yaqaana waa hay-adda ugu weyn ee adduunku ay qadariso oo qiimo u yeesha baasaboorada oo ka warbixisa dal walba amnigiisa kuna xiran adduunka. Waxaan ogaan karaa dayuurad kasta oo imaanaysa waxa la socda, dadka la socda, waxaan ogaan karaa dalkayga inta soo gashay iyo inta namartay. Marka wadaagista la isla wadaagayo Interpola oo runtii kharash badan oo iyo ninkan dowladdu weliba dhaqaaleed iska liito aanu la kaashanay oo aanu ka mid noqonay waxyaabaha waaweyn ka mid tahay, waxyaabaha ka waaweyn ka mid tahay waxaa ka mid ah dhismaha cusbitaal Madiina oo aanu wejigiisii oo dhan bedelay, nadaafadiisii aanu ku darnay muxuu ahaa waaxyo hor leh oo outpatient waxa la yiraaho OPD-da la yiraaho oo hadda dhismihiisi dhammaanayo, iyo maternitygii oo hadda iyadana qorshaysan, dhakhaatiir badan oo la qoray. Waxaa ka mid ah hoggaanka dhismaha aanu u sameynay CID oo isna hadda dhisma cusubna loo dhisayo, farihii wixii lagu qaadayo awal digitalka aanu hadda ka dhignay oo hadda qofku record leeyahay farta meesha haduu saaro la helayo, awalna ay markaanu nimay ahayd waraaq dabaha la saarayo. Waxaanu ka mid noqonay ciidamada aanu u dirnay inay ka howlgalaan shabeellaha hoose oo la dagaalama Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Sablaale iyo waxaa qeybaha kale ka joogana Awdheegle, Jannaale, Bariife, ciidamaha naga jooga iyaguna howlgal la sameeya. Waxaa abuurnay ilaa 9 unit oo operational loogu talagalay wax kasta oo magaalada ka dhacay inay xallin karaayaan, ay ku xallin karaayaan. RRT-da ka mid ah, BIU-a ka mid ah, ABTF-a ka mid ah, Chatkuwa la yiraahaa ka mid ah, kuwa mobile checkpoints oo gurguuraa ka mid ah, Haracad, Barmeedka, Daraawiishta, waxaasoo dhan waa ciidamo aan ugu talagalay muxuu ahaa runtiina magaalada tan Muqdisho amnigeeda waxaa gacanta ku haya magaalo oo intaas qofood ku nooshahay, dadkuusan ID lahayn, address loogu tagayosan lahayn. Haddana sidaasay tahay waxa amnigu ku kala socdaa waxa weeye xirfadaha iyo kobcinta aanu ku wadno muxuu ahaa waa jirtaa, ma lihin meel fiican aanu weli gaarnay, laakiin weli meeshaan rabnay weli waxbaa ka dhiman yihiin. Saadaba kuu sheegay waxaan anu isleeyahay doorashadii dalkan ka dhacday haddaan ciidanka booliisku lafdhabar u ahayn soo jeedka muxuu ahaa muwaasinka ay xaaladuhu siday u socdeen hadday u socdeen ahayn, dalkeena waxaan isleeyi lahaa kaalin weyn buu ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka iyadoo lagu jiray COVID-19, iyagoo lagu jiray 2 sano doorashaha, iyadoo lagu jiray haddana dhismaha ciidanka meesha uu gaaray, ciidan maanta lagu faani karo waa hubaa. Dadka qaar baa cabasho ka keena iskuhaysyada ciidanka jooga iyo muxuu ahaa waa jirtaa cabasho, waa jirtaa, laakiin waa bini aadam waxa shaqaynaya. Judgmentiga qofka sarkaalka ama askariga meesha jooga, judgmentigu meesha gaaro. Laakiin anagu waxaanu leenahay levelo kala sareeya oo ciidanka hadduu halkan aad kala kulanto waxaan munaasab ahayn, waana jirtaa qof iyo laba iyo waana jirtaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha sharafta la socodsiiyo, ciidanka booliiska haddaan hadda ma hayo, laakiin statistically bil walba inta ka dhimata haddaan idiin sheego oo ku dhimata gacan, maxaa yeelay dalkeen dadkeena badidood way hubaysan yihiin. Anagu ciidankan waxaan furnaa inay hub isticmaalin, ciddii hub u soo qaadata adduunka oo dhan, dalalka horumaray iyo kuwa kaleba, ninkii ciidamada amniga hub u soo qaatana
iskumeelshay muxuu ahaa ayaa hub lagu falgaraa anagu ciidankeena maadaama dalkeenu sidaa yahay ciidankeena badideyso habeen walba waa dhinta iyagoo u dhimanaya muxuu ahaa badbaadinta dadka shacabka laakiin waa jirtaa muxuu ahaa cabashana waa jirtaa wayahay marar badan waxaa soo maaragtay soo rogteen qorshooyin ku saabsan waxaad ku fakarteen in hub aan magaalada lagu dhex marin in maaragtay haddana way dhacdaa in dad hubaysan ay magaalada hub la dhex maraan dhibaatooyin geystaan wax badanna lagama qabto marka awooda iyo tayada booliisku maxay ku kooban tahay isgoysyada keliya sideedaba hubku wuxuu ku fiican yahay gacan dowla inuu ku jiro mar haddii hubka maqaasiinka laga soo saaro oo ama askari u dhiib ama sarkaal u dhiib ama nin shacaba wata maqaasiinka hubku kasoo baxo si loo kontaroola waa adag tahay ciidamadeennu haddaad aragto ama militari ha ahaadaan boliis ha ahaadaan ciidamada kale amniga nala sugaaya ha arka ha ahaadaan iyaga markii horeba hub loo dhiibay oo hubkan hadda ay iyaga naftooda wax ku ilaaliyaan inay ku ilaaliyaan maahan hubku waxa inuu maqaasiin ku jiro yahay weli markaa iyadoo lagu xisaabtamaya dhaqaalaha la haysto imkaaniyaadka boliisku haysto tabaha uu isticmaalayo anigu waxaas leeyahay waa jiraan maleeshiyaad waa jiraan maleeshiyaad waana kuwa habeenka hadda aanu xakamaynay oo bajaajyaday raaci jireen iyo hubka meeshay geyn jireena laakiin ma aha ciidamo military maaha dadkaan la ratana habeenkii tuutaha wata ama dharka boliiska wata ee qoryaha wata intooda badan maaha marka qorshaan wadajir ah hadda loo howlgalaa oo ciidanka militariga ah iyo ciidanka boliisku waxay sameeyaan kontaroolada baabuur socdaa lagu joojiyaa laakiin roondooyinaa jira xaafadaha dhexdooda mara xaafadaha dhexdooda mara oo uu ka shaqeynaya waxaanu soo qaadnay inaanu waxyaabaha keenaya waxa keenaya inaad marka hore aada xirto waa meesha biyuhu ka imaanayaan marka hore waa inaanu xirnaa annaku daraaga kan iyo waxa kan dadka keenaya inay waqtigan socdaan inaanu xirno weeye taasaanu marka ku hawlano wayahay hoganka wacyigelinta iyo diinta oo aad samayseen baryo wacyigelin waxay waday ku saabsan daraagiska iyo maaragtay in dhalinyarada laga wacyigeliyo ilaa hadda maxaa u suurtagalay wallahi wax badan baa u suurtagalay markii hore qorshuhu wuxuu ahaa marka u horeysa inaanu horta soo tiro koobno waxaan maandooriyuhu xaguu ka yimaadaa sida dalka kusoo galaa xaggee lagu gadaa markaad information ka hesho waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaa weeye markaa inaad dadka shacabka wacyigelin annagoo la kaashanayna culimada iyo saraakiisha hogaamada iyo hogaanka naftigiisa inaanu dadkii wacyigelino oo aanu u sheegno waxa muxuu ahaa waxaan dhaqanka iyo diinteena midna inayan usuubanayn meelo badan oonu xirnayna waa jiraan dhul badan oonu burburinayna waa jiraan oo degmooyinka qaar isku mid maaha degmooyin qaar ay u badan yihiin iyagana waa jirta aanu wax ka qabanay ta ku xigtaana waxay noqonaysaa in la maxkamadeeyo oo qofkii lagu arko isagoo hagadaya waxyaaba badan oo u baahan national debate ama qaranku inuu ka doodana waa jirtaa daawooyin baa la keena daawooyinkii waa soo degeen daawooyinkan waxaa loogu talagalay in loo prescription waxaan la yidhaaho ama daawo dhakhtar ku qoraayo oosan dhakhtarku qof buka oo dhakhtar u qoray haddii qof walba laga gado dhibaatay keenaya marka iyada nafteedu inay u baahan tahay in wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo waxaan kaloo qabnaa hogaan la yidhaha hogaanka arrimaha bulshada oo la socda iyaguna bulshadu xaalkeedu siduu isu bedelayo iyo marka marxaladu marayo oo degmo walba ka furan oo hogaan dhan isaguna gaarkiisa ah marka waxaan is leeyahay wax badanna way qabteen haddaad la socotaan websaydada boliiska ama afhayeenka boliiskana maalin walba waxaanu soo bandhignaa wixii lasoo qabtay iyo noocyaday ahaayeen iyo meelaha laga soo qabtay waxaan anigu aada u ogahay iyo 7 kintaal oo xashiisha oo sidiisa inayaan dhowr lasoo qabtay waxaan ogahay muxuu ahaa midna waa diyaar oo
beera uu ka baxayo guryo uu ka baxayna waa waa su'aal waa lugaan way ma jiraan dad ama daroogadaas gada ama xashiishadaas iyo dadka ka ganacsada ilaa hadda dad aad maxkamad u gudbiseen dad badan baa maxkamadda loo gudbiyey anigu statistikadi hadda ma hayo horteeda ma taallo laakiin marka horeba meesha intaan la xirin waa in dadka looga digaa kadambe haddii u dirna waa la xirayaa markii la xirana qofkii lahaa maxkamaddaa loo gudbinayaa bade nidaamka sharcigu wuxuu yahay boliisku inuu qabto kiiska baaro xeraalinta gudbiya xeraalintana maxkamadda u gudbiso maxkamaddu markaa iyadaa go-aan kale inta badanna waa la xiraa way doorka bulshada ay ka qaadan karto waxaan dhibaatooyinkan si guud bay dalka ugu jiraan gaar ahaan magaaladan daraagiska mujtamaca iyagu maxaa la gudboon si boliisku ugu gacansiiyaan in shaqadan lala qabto wallaahi intanba waxaan kusoo gaarnaan u malaynayaa bulshada maxaa yeelay waxaanu ogaanay tirada ciidanka boliiska aanu haynaa iyo imkaaniyaadka ay haystaan inayan ku filnayn waxaanu ogaanay dhibaatadu meeshay ka imaanaysaa inay bulshada dhexdeeda tahay wataan hadday kuu sheegayaan ku yiri ciyaalweero guri buu kasoo toosay xaafad buu degan yahay aabihii hooyuu leeyahay marka bulshadii lagama maarmaan bay noqotay inay ka qayb qaataan iyo boliiska kana taakuleeyaan marka si loo daadejiyo nidaamka loo daadejiyo waxay ka bilaabataa boliisku structureku u dhisan yahay gobolka banaadir wuxuu leeyahay afar waaxood oo waaweyn waax walbana intaasoo degmo ayaa hoos timaada degmooyinka iyo guddoomiyaashii degmada iyo hay-adaha kale amniga sida nabad sugidda ciidanka asluubta muxuu ahaa ciidanka militariga iyo guddoomiyaha degmadu ah guddoomiyaha guddiga amniga ayaa rabay iyo iyo wacyigelinta inay degmooyinka ay la shaqeeyaan taasaana hadda noo sahasha wax kasta oo dunuubta badideeda badideeda inaan lasoo gelin xaafadda waa lagu soo dhexdhuuban iyagaa noo sahla dadu magaalo weyn weeya waa kiisas waa dhacaan kiisas waa dhacaan laakiin annaka statisticali hoos baanu usoconnaa dunuubta qola ayaanu wax igu lahayd baraxyadii iyo wixiini waxaa hadda idiin bedelay muxuuaha tuuga iyo anu goor igu dambeysay reerka dariskeena tuuga xale usoo dhacday albaabkay jabisay dhar bay qaateen waxay ku tusaysaa karaankii weynaa inuu dalka magaaladan ka dhici jiray inuu hoos u socdo iyadana haddii ilaah yiraaho hadda qorshahan waxaanu ku talagalnay saddexda bilood soo socda inaanu soo afjarno alla arag muxuu ahaa ciyaal weero dambe way qorshaha istaraatiijiyadda amniga magaaladan iyo guud ahaan dalka aad maaragtay u diyaariseen oo aad ii sheegaysa maxay ahayd sidee rabtaan inaad u wajahdaan saddexda bilood ama sanadka ama wixii sidee hawshaas u wajahaysaa qorshaha boliisku isagoo bugaaga oo la qorsheeyey oo laga baaraandegay ayaanu muddo ka shaqeynaynay hadda waa gabagabo waa dhammaad qorshahaasi waa labo mid waa capacity building waxaa lagaa rabaa inaad ciidanka 17 degmo ayaanu leenahay dowladdii burburtay ee dowladnimada markay burburayso 17 waxaa jira 16 baan umalaynayaa saldhig saldhigyada waagaas jiray iyo degmada hodan kaaraan yaaqshiid hurwaa dadka maanta ku nool iyo 30 dadkii ku noolaa tiradooda haddaad fiiriso waa kala badan yihiin hal saldhigoo boliis ay lahayd marka suuragal ma aha dadkii oo intaas 3-4 jibaarmay halkii saldhig baa dhisan that means capacity building wuxuu keenayaa inaad saldhigyo badan aada abuurto wuxuu keenayaa gaadiid badan inaad hal baabuur buu leeyahay inaad baabuurtii kuriso wuxuu keenayaa isgaarsiintii boliiska inaad kordhiso wuxuu keenayaa ciidanka boliiska tira ahaan inaad u badiso si ay u daboolaan meel walba taya ahaanna aada waxu barto ciidan badan baanu jaamacada nooga soo baxay kuwa saraakiila haddu iyagoo jaamacada ka baxay noo xereysan kuwaanu mastered haddaanu u dirnay marka waa capacity buildingaas aan ugu talagalnay qorshaha soo socda baanu rabnaa inaanu
awoodeen dawliga aanu ku fidino mid labaadna waa howlgalla howlgallana waa ciidamada hadda ku tirinaya oo ciidamo badan oo yunidiya oo meesha u baahata xoog in lagu fuliyo ku fuliyana waa leenahay ka hortaga argagixisada waa leenahay oo aada u ballaaran oo casriyeysan waxaanu hadda gobol dowlad goboleedyadaanu ka bilownay markaanu xamar istraatiijiyadaas aanu dhisnay inaanu dowlad goboleedyada hadda intaan hubo ilaa 3 dowlad goboleed ba mar horeba la gaarsiiyey ciidankii iyo qalabkii iyo tababarkii oan rabno inay ahaadaan ayaa nooga soo baahan kaalmo annaka inay noo soo diran iyagoo isku filnaadaan dhan walba isaga filnaadaan waya ciyaal weero ayaa hadda mushkiladda ugu weyne ee magaaladan haysata ah marka laga soo tago al-shabaab iyo dhibaatooyinkooda iyo ciyaal maxaa la yihaahdaa nimankan dhaca iyo dhibaatooyinka ku haya magaalada oo weli xal rasmi a laga gaarin boliisku goormuu arrinta soo gabagabayn doona waxaan isleeyahay ciyaal weero waxaa la yihaha hadda ma jiraan gaangiistaraa jira hadda gaangiistaro oo usoo hub qaatay in qof mobile ku dilaan ahayd jira ka fursan mayso inta boliisku uu ka waantoobi karo inuusan xabad ridin ama qof dilin baan horta ku tijaabinay waana ilaa hadda intaan isleeyahay aada bay mataqaana maxaa ka mid a dadka shacabka la wacyigeliyo bandooga 6 saac bajaajaan socona waxaanoo dhan way sii yaraynayaan laakiin qolada hadda keenaysaa waa inaanu cirib tirnaa daraaga meeluhu kasoo degaayo waa inaan wasaaradda caafimaad la kaashanaa intaadan inta qorya haysato mindiya haysato aan argelin siyaabo badan oo kale oo silmi ah oo ka duwan ayaan rabnaa inaanu ula macaamilno haddana way sii yaraanayaan marna waxaan suurogelayn oan rabaa dadaawayaasha iyo dadkana dhegeysanaya laysku heli maayo boliiska wax ma qabto wiilka anaa dhalo 6 saaxbina meeluu jiro ma ogi marka lasoo qabto jaamacad buu dhiganayo reer buu u shaqeeyaa xabsiga ha laga soo daayay laysku heli maayo soo sheegi maayo oo xaafaddu nala degan yaho xaafadda guriga naga soo horjeeda wiilkan dariska ah wiilkan waa yaqaanaa waqtigu imaanayo marka haddaanu amni helo waxaa laga rabaa waalidiinta marka horeysa caruurtooda inay ceshadaan dariska inay waalidiinta caruurtooda u sheegaan yihaahaan adiga wiilkaaga habeen hore halkaasa kusoo arkay cesho ilmaha in la ceshado haddii la ceshan waayo oo gacanta boliiska uu soo galo inaan laga daba imaan oo muxuu ahaa hadhowna aan la dacwoon waxaanu haynaa shalay lay tusay ciidanku soo qabteen nin mediaha ka hadlayay oo lahaa waa nala dhacaa gobolladii dad baa nala kalaaya xaafadii masaajid ma aadi karno aada mu daldalay markaanu dabagalnayna gurigiisa waxaa laga keenay laga helay isaga gurigiisii intaasoo mindeedo intaasoo baangadood intaasoo tuutihii militariga ah ayaa gurigiisii laga helay haddana wuu xiran yahay waan usoo bandhigi doonaa bulshadan usoo bandhigi doonaa waxaan marka ka codsanayaa waalidiinta iyo dadka xamar degan qof walooba wiilka aada dhashay iyo gabar gabar weera anaku ma arkin waa wiilasha qof walooba wiilasha aada dhashay guriga ku cel dadka dariskow dadka dariskiina ah caruurtooda haddaad ku aragtaan u sheega oo waxaa tiraahan ka qayb qaado amniga waxaan isleeyahay markaan hadda arkay meeshaanu joognay hadda meeshaanu marayno 2 bilooda dambe nagu qaado mayso qorsho waay haddii ilaahay yidhaaho waa hadba sida aanu gacan uga hello waalidiinta sidaan uga hello hay-adaha nala shaqeeya ee amnigan iyo daraagadan iyo xashiishadan iyo daawooyinkan iyo waxa kan sidii marba ay noola qabtaan waayo hay aad iyo aad baad mahadsan tahay taliyaha ciidanka boliiska soomaaliyeed saraayigaas cabdi xasan maxamed xijaar ayuu ahaa oo barnaamijka kulanka toddobaadkan marti noogu ahaa si gaara waxa uu uga hadlaya howlgallada ka socda magaalada muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey rabshadaha iyo amni darada ciidamada boliisku ay kula dagaalamayeen iyo guud ahaan qorshaha
ku aadan in howlgaladu sii socon doonaan tan iyo inta laga ciribtirayo kooxaha amni darada ka wada magaalada. Wixii kale macluumaad ku saabsan waxaan rabaa aan kaa dhexgalo, waxaan rabaa tan iska ilaawo inaan halka uga mahad celiyo sareeyayaasha, saraakiisha boliiska, taliyaasha qeybaha, taliyaasha saldhigyada, fadhiyada madaxa bannaan. Hawsha fiican ee ciidanka boliiska uu ka hayo amniga dalka, gaar ahaan magaaladan caasimada soo jeedka leh fidaa'iga ah, waa waxyaabaha liwajillaahi loo qabanayo, kasako iyo dalkaaga loo qabanayo. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidanka boliiska Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan wax ku kooban taliye boliis iyo taliye xigeen iyo maaha, waa shaqo la wada qabto oo hogaamada fadhiyada ay wada qabtaan iyo saldhigyada ay wada qabtaan. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa iyadana u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyaha ku dhaqan magaaladan Muqdisho, sida xilkasnimada leh ay gacanta u siiyaan boliiska Soomaaliyeed. waxaana rajaynayaa waalidiintuna kaalintoodii kuwaasoo kale ahaa haddaba qaar badan baa ka qaato caruurtooda cashada, iyaguna inta insha allahu tacaala inay iyaguna nagu gacan siiyaan hawshaas. wayahay aad iyo aad baad umahadsan tahay sareegaas Cabdixasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed. gabagabadii gunaanadka barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. inta aan barnaamijkan mid lamida kuwada kulmi doono hadduu alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.